مانتا شرفي اه ان دولدا ان ولالهن هي جيبوتي يا معهد كهيريتج يقول السومان مناصرة حريتانكا شركا كولموي مسكحة ضدك الصوماليات ايكا كلمي قبل كان ان دقنا ان ولا بغل دولدا انت هذا كلا اه وحن كما هاد علمي اه طاقيرا بيز قربستاقا لما عيادة سياسة دا بلشدة يأمنها أي دولة دا أن غلالها أنها الجمهورية الجبوتي أي حد وجار لها قرب تاين تهي ومدى الصوماليات وحا حسد موان شروانه تاريخ لها دو بهشيسين تي صوماليات أي عرطة كاس أولو سوى بسي دولة دي كوميلغار كيهات أي سمت كي لبضكم سيدو كالي دالك جبوتي وحاي دالك الصومالية دو صدرتي إذا ما ذي أو أه إذا ما ذي هين ورال نبد إلى لنت أميسون كوا كواس أو سيو حكو أولا أو أي ورال نمو كده هنتا إبا كيب قاتا نبد إلى لنت الصومالية سيدو كالي وحن بغادين يا مدشا أرتي وداك الصومالية سن الله أه taas oo ah madal kulmisa hal doorka Soomaaliyeed ee dacallada dunida gaar ahaan geeska Afrika laguna garfeeyo amuuraha qusaya Soomaalida gobolka waxaan si gaar ah u bogaaynaa doorka dumarka ee shirkan gaar ahaan doorka kaalinta dumarka ee nabadaynta geeska Afrika ka dowlad ahaan waxaan uga go'an xaqiijinta qoondada haweenka iyadoo ilaa hadda ay gaartay 125 kuraasta aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa waajib nagu ah inaan ilaashanno waxyaalaha naga dhexeeya ee isku keen haya inaga oo ku kala nool xuduudo iyo calamo kala duwan hoostooda isla markaana ixtiraam iyo isfaham kulan nool dadyooga kale ee aan dalmadaagta nahay dowladda Soomaaliya waxay u taagnayd welina u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da jiritaanka iyo danaha dadka Soomaaliyeed siyaasad ahaan dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaan sidoo kale qirayaa in madaxweynaha dowladda iyo shacabka Jabuuti ay waqti maal iyo maskax badan ku bixiyeen garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee degan kasta ee ka soo jeedaan gaar ahaan xilligii adkaa ay oo ay burbursanayd dawladda Soomaaliyeed ee badriga u ahayd matalada iyo isku haynta dadyada Soomaaliyeed haddii aan u soo laabto shirkan oo aan si dhow ula socday maalmihii la soo dhaafay waa mid ku soo beegmay xaqiiqdii waqtigiisa gobolkan waxaa ka jiray degenaansho la'aan siyaasadeed oo u baahan in si qoto dheer looga doodo si loo fahmo ugucda dhibaatada xal waarana loo helo dhibaatooyinka gobolka waxaa kaloo sabab u ah heerka faqriga ee bulshooyinka dhaqaalaha aan lahayn kobac joogto ah masiibooyin dabiici oo soo noqnoqda shaqla'aan baahsan iyo argagixisada diinta islaamka si qaldan u fasiratay sida jadwalka shirka ka muuqata waxaa shirweynaha lagu lafaguray arrimaha ka aloosan geeska afrika oo ay soomaalidu tiro ahaan tahay qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan iyadoo ay xusid mudan tahay in soomaalida joqraafi ahaan ay gobolka uga nooshahay goobaha halbowlaha oo ah dhaqaalaha iyo xiriirka caalamka si kastoo ay u jiraan caqabadaha aan kor ku soo xusay haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa soomaali ahaan aan haysano fursadda ugu fiican ee geeska afrika haddii aan si wada jir ah uga shaqayno xal u helidda mushkiladaha haddaba aniga oo ka duulaya dareenka dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadyooga soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka uu haatan ku sugan yahay waxaan idinla wadaagayaa
إن حاردة هذا الصومالية يا دور الشر أيضا كمر يسمونه بنعكسن إيكس سوى الجيران تبشوي لحريرة ده فرنانتا دور الشر سيان تبشوي الكاس وحوه قبلنا وحن قادمي تلابوين دورة أولوغو صحيو قرداتك كجيرة هفمانتا يده فرنان لأنتا دور الشر تلابوين كاس أنقامي بلحا كمدا لتشيع ويا الشيء قولها وغتشي قارن كسيل الله أرنسوه تبشوين ك صومك مغضي حوجين تم الحبناني وقدية وغاشا صوحلي القوين كدور الشر أبكين تم الحبناني وقدية دور الشوين ك الوكتر الكوميشن ك إيه كل داقن كحبراعي دور الشوين كاللوه الشيء فرصة إلا سيو قدية غياشا ودنغا يكون هير عالمي غبا observeriska aniga ka jawaabaya dareenka ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed dahfurnaan la'aanta doorashada gaar ahaan dadka ay sida gaarka u qusayso ee musharaxiinta ah waxaan noo qorsheysan kulan oo golaha wada tashiga qaranka ugu arraysanayo xoojinta dahfurnaanta iyo dardargelinta doorashada si doorashadu u noqoto mid ku dhamaata nabadgelyo waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta dalka ee saameynta ku leh doorashada in aan ka wada shaqeyno in doorashadu noqoto mid daahfuran laguna kalsoonaan karo oo dalka gaarsiin kartana xasilooni siyaasadeed dad asxaabta ka mid ah dad halkan jooga oo ka soo qayb galay shirkan dhowr su'aalood mar aan dhexmaray su'aalaha ay weydiiyeen oo boobsiis ahaa ugu weydiinaya magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho aan ka yimid iyagoo weydiinaya wararka siyaasadeed ee Muqdisho ka jira meesha laga jiro siyaasiyiinta khilaafkii isdhex tafanaanshaha siyaasiyiinta iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo hebel waa dhuntay hebel waa laga shakiyay hebel meeshaas uu galay hebel waa la qaatay iyo cabsi joogta ama turamaha dadka haysato sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaraha maxamed cabdi xuseen waayidan talayna wadamadii uu tagay ayaa nambarka ka soo taabtay maxamed cabdi xuseen yahay wax kale lama muslim dharigii saddexda dadaab u bixiya ayaan ahay muday tahay madaxda dowlad goboleedyada aad ogtihiin doorashada kaalinta ay ku leeyihiin hadday tahay musharaxiinta haddii tahay xafiiska madaxweynaha marka dhalgaas sidoo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu sheegay xadii ay ugu taala laakiin si fiican uu nimu soo fiiray marka su'aalaha soo dhaweeyay la yidhiyay waxaan malaynayaa su'aalahaas waa laga dhagaysan yahay cid dhabarka laga soo taabatay iyo cid aan u dhignayn midna ma jirto doorashadu waa qabasho waxaan kale u sheegayaa dadka magaalada Muqdisho ku nool oo intaas oo walwal haysto intaas oo walbahar haysto waxay u badan yihiin dad ku badan dhiigga wadaniyadda ama wadani jacaylka saan la socotiina dadka magaalada Muqdisho jooga meel kastoo dalka Soomaaliya ay wax ka dhacaan waa dadka keliya oo u danqada tusaale ahaan haddaan u soo qaato wixii ka dhaca dhuusamareed wixii ka dhaco Gareebe wixii ka dhaco Kismaayo wixii Baydhabo ka dhaco dhammaan goobahaas lagama dareemo waxaa laga dareemaa magaalada Muqdisho marka waxaan u bixinay shacabka Muqdisho roobkii ka da'o Gareebe ama Kismaayo ama Baydhabo ama Dhuusamareed waxaa laga dareemaa ama dalada ay kala baxay Muqdisho marka waa dad dareenka aad u leh mudane barweyne dambi dugu soo noqdo inkastoo xasaaradaha ka jira gobolka in ay u noqon karaan kuwa gaamuray haddana waxaa jira fursado xal waara loogu gaari karo fursadahaasi waxaa ugu muhiimsan in dibadda loo aaso siyaasad loo dhan yahay oo ku dhisan sareynta sharciga iyo is-aqbalaad sida aan ka baranay dalkan aan joognaa xeerka ciisaha ee oranaya xeer waa xakamo taas oo muujinaysa in dhaqankeenu uu dhiirigelinayo ku dhaqanka sharciga walaalayaal
قبل كان وحى إذا موضع رنتي لبديلة ونأكسن إلى مستقبل إفوا مركا أن في ريو دليردي سعبان بلشدي سنة رد جعل قيرات كدبيعي قاة إلى ماشي استراتيجية وقبل كان كيالو ومسؤولية دمانتن نصارا سيدي أنا قفا إذا سنة لهينا أن كفكر نفرصة السنة ونجرتا وحان مركا لأي مهر علينا يا مضحظة يا شعبك الجمهورية في جبوتي قارنهان مدحوينها جبوتي نقول إسماعيل عمر بيلا سيروك له وحن بقاوين يا محد كهيريتيج المبارست أو سنجو البقبطة مغشة عربت وداقة صومالي دا أو أه مول لغشيرو مسكح دا إيا أقلقة صوماليات وحن قصو بنانا دا يا أراه أن أدو جاء الله هاي أو كميلا هيرك عيسى تاس أو أوران عيسى عيسى وعيسى نمنا من عرب مدارة لكن وحن كده قولا يا صومالي والصومالي قفنا قف عرب مدارة أبكى الدهب بلاس يا عصريين تأريقين لشركة الدهب شيل معمل موقتا شركة الدهب شيل لأيكو سوكو ديسي أبليكيشن كالدهب بلاس أو كوف ديدين يا إسلام مركز لكو كوبية بمان بباهيها أديك ee dahab dahabay ila adeegyada shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkad dahab plus Google App Store ka ama Play Store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu ku soo dago istiwaan gali adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyn gali number sireedkaaga ee dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application ka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga dahab shil in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus